war dheeradaha ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay qarax miino oo ka dhacay agagaarka sarta biixani degmada Shibis ee gobolka Banaadir qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay gaari ay la socdeen Xuseen Carraale iyo Muhiidiin Xasan Afrax oo labaduba ah xildhibaano hore wararka ayaa intaas ku daraya in qaraxa ay ku dhinteen 4 askari oo ka tirsan ilaaladii masuuliyiinta kuwaasi oo gaariga saarna xilliga qaraxa u dhacay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay iyadoo muddo ku dhow saacad ay joojiyeen isku socodkii dadka iyo gaadiidka halka qaraxa uu ka dhacay bishii aanu ka soo gudubnay ee December sanadkii hore ayay ahayd markii uu sidan oo kale qarax miino uu ka badbaaday xildhibaan hore Muhiidiin Xasan Afrax qaraxyada loo adeegsado miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay ku soo badanayay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda waxana lala bartilmaameedsanayay masuuliyiin iyo askar ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet